waxa maalmahan saxaafadda ku jirtay ilaa shalay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah salaadiin qoys ah oo meel fadhiistay oo hadlaya oo leh hebel baa loo dhiibaya dowlad heblaaya, iyo warqad lasoo dhigay social media oo la leeyahay dowladda qortay nin bay ku dhiibaysaa wasiir baa waaran gooyey. Labada arrimood waxaa sharcigu ka qabaa horta arrinta in maxbuus la gudbiyo waa qodob. Arrintaa horta warqadda waxaa caddaatay sidii dowladduba tilmaantay aqyaankeeda uu ka hadlay xukuumaddu warqaddaasi inay tahay warqad been abuura oo la sameeyey, sidaa darteedna ciddee fidno uun jeeday ay dhigtay social media. Sidaa daraaddeed horta warqaddii waxay noqotay been abuur oo wax may noqonin warqad wasaarad iyo wasiir ka soo baxday may noqon. Hadday noqon lahayd sharci darhay noqon lahayd, waanu ka hadalla waxaan ku nir waa sharci dar hadday sidaa tahay horey baan uga hadlay waxa weeyaan way noqon weyday. Arrinta markaa odayaasha kicisay ee odayaasha ka hadlay ninkaas iyo waa la xidhayaa iyo waa la qabanayaana waxba may wanaajin. Way sii xumeeyeen arrinta, ninkana way sii fogeeyeen, waana garwaasiyeen ninkii oo gar leh ayay waxay ka dhigeen nin uun dee meel lagu qarinayo oo aan sharciga inuu hortago awoodu lahayn. waxa weeyaan arrintaasi waxaanu leenahay salaadiinta ninka arrintaasi mid qoysna maaha. Ninkaas waa nin muwaadina, waa nin dalkiisii jooga, waa nin xaq u leh inuu isdifaaco oo dee maxkamadaha hortooda intuu tago iska difaaco ciddii doonaysaana ay maxkamadaha hortooda ka dacweyn karto. Sidaa darteed may mudnayn in la yidhaahdo dowlad halkan laga caayo ama arrintii dee ay ka ergegeri lahaayeen ay ka dagaal galaan oo ay arrinta afka sidaa u xumeeyaan meesha kumay jirin. ELKTC waxa weeyaan iyaga laftooda waxaa kicisay un warqadda fidnada baa laga yaabaa. Marka waxaynu leenahay sideebay u dhacdaa ama sharcigeena sideebay ka tahay in maxbuus la gudbiyo ama xukunsane la gudbiyo ama innagu aynu weydiisano oo la isweydaarsado maxaabiis ama dad xukuman ama dad eedaysan. Innaga waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay shuruuc kale oo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta labaduba way tilmaameen. Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kale loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurku wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaas waa caddahay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh oo dhalasho Soomaaliyalandna haysta, dhalasho kalena haysta. waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Soomaaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada waddankii uu haystay yidhaahdaan waa muwaadin anaga ah noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalka ee uu haysto oo ah Soomaaliland. Sidaa daraaddeed qodobka marka la eego waxa weeyaan horta lamaba gudbin karo. Qof muwaadin ah oo Soomaaliland u dhashay dowlad kale looma dhiibi kara baa la yidhi oo dastuurkeenu baa dee aynu ku dhaqmaynaa. xukuumadduna waxaa filayaa dee dastuurka way haysataa, waana ku dhaqmaysaa, mana gudbinayso, kuma dhacdo waayahay. Waxaa jirta markaa qofka kale ee dalka sharci ku jooga dal kale soo weydiisto dambi ka soo galay ama waxa la yidhaahdo xukun ku dhacay oo la doonayo in xukunkii halka lagu fuliyo, waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya dambi buu dalka iyaga ka galay si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba. iyo waxa la yidhaahdo xukun baa ku dhacay oo xukunkii baa dalka iyaga waa lagu xukumay noogu fuliya, bay labaduba u dhici kartaa qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga. waxaa markaa lagama maarmaan ah oo shardi ah dalkaas inuu weydiisanaya inaynu leenahay heshiis caalami ah aynu wada galay oo ah inaynu maxaabiista isu gudbin karno. heshiiskaas sida dastuurka inoogu qoran qodobkiisa 50aad xubinta 3aad 53aad xubinta 3aad waxa weeyaan heshiisyada noocaasa waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan haddii uu taabanayo xuquuqda, hadduu taabanayo nabadgelyada, hadduu taabanayo heshiisyada sidaasoo kale ah waxaa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumaddu gasho, waa heshiisyada dowliga ee ay dowladdu gasho. sidaa darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dembiyada la isu gudbin karo, la iska kaashan karo, imika sida kuwa argagixisadaaba in koman ah oo dunidu ay aada isaga kaashataa adduunkii saameyn isku midabu ka yeesha. laakiin waxyaabaha kale ee dembiyada caadiga waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa. waxaa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu qof muwaadin ahayn, innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya.
dambiga lagu eedeynayo ama lagu xukumay ee dalka ka yimidna waa inuu yahay dambi dalkeenu dambi u yaqaano. Haddii aanu dambiba u aqoonin dalkeenu oo dambiga lagu soo xukumay dowladda shaqeeya ku xukuntay, aanu halkeenan dambi ka ahayna, waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo. Waxaa iyaduna shardi ah in heshiiskaa la helo oo heshiis lagu ansixiyey oo dowladdu intay dalkaa la soo gashayna dhex maray oo goluhu ansixiyeen waa inuu jiraa. Waxa kale oo shardi ah inaanu la xiriirin siyaasad, waxaa lagu eedeynayaa aanu ahayn siyaasi. Waxaa kaloo iyaduna shardi ah dastuurkeenu wuxuu leeyahay waxaa inoo beysa shareecada Islaamka. Shareecada Islaamku maadaama ay beys inoo tahay, waa in aanay noqonin wax diintiisa Islaamka qofkaa nusqaaminaya ama dhibaato ku ahoo diintiisa nusu meende Islaamka, sababto aanay ahayn inuu din qof Islaam yahay darteed oo meel Islaamnimadiisa lagu dhibayo, iyadana aanay ahayn. Sidaa daraaddeed, shuruudaha marka la helo waxaa la dhiibi karaa qof, waxaa loo dhiibi karaa dalkii dee soo dalbaday ama xukunkii uu dalkaasi soo gaadhay baa dalka lagu fulin karayaa. Waxaa jira oo kale sidee baa laysu weydiistaa oo ay u dhacdaa, waxay u dhacdaa waxaa la yidhaahdo jid diblomaasi ay martaa, jidadka diblomaasigaabay martaa. Waxa weeyaan safaaradaha isu gudbiya, safaaradihii waxay soo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda ay keenaan iyo xeerlaalinta. Xeerlaalintaa dalbata ansixinta iyo dalabka wasaaradda iyo maxkamadaha isaga ka dalbada. Hadday tahay xukunka dalka in lagu fulinayo, waxaa waajiba in la ansixiyo. Waxaa ansixisa maxkamadda rafcaanka ee ku taala caasimadda. Waa in xafiiska xeerlaalinta uu ka dalbado oo yidhaahdo waxaanu codsanaynaa heshiiskaas inagoo tixgelinaynaa, codsigaa laynoo keenay inagoo tixgelinaynaa, xukunkan oo shuruudihiisii u dhammaystiran yihiin oo la mid ah xukun dalka ka soo baxay oo garsoorayaasheennu kuwa ay soo saaraan la heeraa oo la aynu isku shuruuc iyo nidaam nahay, waa in loo ansixiyaa. Waxa weeyaan waxaa shardi ah garsoorahaasi inuu helo ninkii qofkii laftiisii, waa inuu maxkamadda hor yimaado, waayo iskama difaacin. Maxkamadda hore ee soo xukuntay waxaa cad inaan iska difaacin, waa inuu maxkamaddan hor yimaado oo u dhageysta garsoorku. Waxa weeyaan waa inuu garti qaado, waa in markaa kadib dee si caadi uga rabcaan qaato oo uu isdifaaco qofkii, ma aha in isagana la iska ansixinayo. Waxaa dhacdo oo kale xagga madaniga marka la eego, xukumo madani ah oo aan ahaynba waxaa la yidhaa ciqaab oo dibadaha ka yimaada oo dalka gudihiisa, inta qof xuquuq loogu soo xukumo ama shirkad ha noqoto ama shaqs ha noqote dibadda degan oo internationally meel kale degan oo locationka uu degan yahay meel kale yahay, dacwad in lagu xukumo oo isagoo qaa'iba lagu xukumo matalan, ama isagoo ka qayb galayba uu intuu iskaga soo guuro halka yimaado oo fulinta xuquuqka ka yimaada matalan. Waxa weyaan xukunada madaniga ee sidaasana iyaguna nidaam bay raacaan, kaa lamid ah maxkamadda ayaa la horgeeya, xeerlaalinta ayaa iyaduna dhinac ka ah oo eegta, wasaaradda cadaaladda dhinac ka ah, arrimaha dibadda ayaa dhinac ka ah, waxaasoo dhan baa isla eega. Waxa weyaan maxkamaddu markay ku qaracdo xukunkani inuu yahay mid waafaqsan shuruucdeenna, waa la ansixiyaa. Qofku markaa fulinta loo dhigana sirtaag baa u bannaan inuu yidhaah warta iskamaba difaacin waxaan anigu dee mabaan aragba, waa la dhageysanayaa, maxkamadduna way dhageysanaysaa, wixii uu xaq u leeyahay difaacana waa laga aqbalayaa. Sidaa darteed arrin mudan maaha arrinta ahmed ismaan geelle, arrin sida dee reeruhu uga hadleen oo kale looga hadlo, arrin mudan may ahayna waxay ahayd arrin sharci oo sharciga u bandhigan oo isaga bal horta markay soo gaadha ay tahay nooca ay tahay inuu lawyer ugala tashado ama uu qareen ugala tashado ay ahayd, oo haddii ay tahay dacwad madani ah oo dal kale intay ka dhacday halkan fulinteedii laga dalbanayana deejid baa u bannaan, haddii ay tahay xukun ciqaaba oo dal kale inta laga gaadhay laleeyahay halkan lagu fulinayo jid baa u bannaan, hadday tahay ha la qaado oo waxa la yidhaahdo maxbuus ahaan noogu soo gudbiya dalabana, iyaduna jid bay leedahay dee dastuurkii baa reebay oo dee shuruucdii sidaasay uga hadashaan idii tilmaamay. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leeyahay ma aha in dadka lagu fidneeyo, ma aha in dadka lagu kiciyo, ma aha in la beeleeyo, waa qadiyad sharci ah. Waxa weeyaan xukuumadduna waxay tilmaantay inaanay arrintaas iyadu loonala iman dabadana ka riixaynin, dee qof muwaadinana awood aanay u lahayn inay dee gudbiso cidba u gudbiso. Sidaa daraaddeed baanu leenahay dee dadweynuhu waa inay ogaadaan sharciga, waa inay fahmaan waxa dhici kara ee suuragalana, waa inay ogaadaan ninkaas layskama qaban karayo oo waxaa laga yaabaa dal kale, waa laga yaabaa inuu waaran intuu u goosto interpolka u dhiibo oo la yidhaahdo ha naloo soo qabto. Interpolkana waxa weeyaan dee iyaduna shuruuc bay leedahay iyo nidaam, waa inaan ka mid ahay, waa inaan saxiixay, waa inay aqoonsan tahay, waa in waxyaaba badan baa iyadana imanaya.
sidaa daraadeed arintaasi intaasaan ku koobayaa.